kalbadhigiisa ka ee golaha guurta ee Soomaaliland ayaa gudoomiyaha golaha guurta ee Soomaaliland Saleeban Maxamuud Aadan waxa uu xildhibaanada golaha guurta ku wargeliyay in loo kala dirayo deegaanka kala duwan guddi xildhibaan ah guddidaas oo ka hawlgali doonta sida deegaanada si qaar kamid ka jirta shaqaaq ay uga hawlgali lahaayeen halka qaar kalena ay soo qiimeeyeen xaaladaha abaaraha ee deegaanada qaar gudoomiyaha golaha guurta ee Soomaaliland Saleeban Maxamuud Aadan oo arintaas si ka hadlay ugu horeynaya yiri Satan way nagi kala baxaynaa ee wufuudda u diraynaa bariga galbeedba wufuuddii way diisi maanta waynu yeedhinayn deyaalla yidhaaho siciid baa hadda halka ku haya waynu yeedhinaynaa berri waynu kala maqraanayna saa dambe bixitaana deyaalla maanta liisaskii baynu yeedhinaynaa wufuud riwaaygu kala maqnaanay saa dambe haddii alla yidhaaho bixitaan baa u diyaar garoobaysa ciddii wufuudda ka mid noqota wali wada tegi mayn sidoo kale xildhibaanada loo kala diraya deegaanadaasi iyo guddiyada hogaaminaya ayaa wax halkaasi ka war akhriyey guddoomiye ku-xigeenka golaha guurtida waxaa ugu talagalnay afar wafdi laba wafdi oo loo kala diraayo labadii dhacdo oo miday ahayd dhacdada hadda ugu dambeysay ee ceel fay arrinta ka socota midna ay tahay dhammaystirkii arrinkii xariirad ee isaguna in badan soconayo oo loo baahan yahay in la kala mariyo magihii labada kale waxa weeyaan waa iyaduna arrimo ah in la soo marmaro burco iyo duleedkeeda oo la soo dhandhaliyo arrimihii abaaraha iyo waxyaabihii saamayntii xanuunadii iyo galwixii ka dambeeyey iyo sida dadkaasu xaaladooda ay yihiin waqti burcaa iyo mid kusugna goorama waa afartaa wafdi waxaan oraysiinayaa waqtigii ceel fayna u direynay wuxuu ka kooban yahay 12 xubnood iyo xubin xoghanina axmed daahif jirde oo guddoomiyaha isagu waftiga hogaaminaya xasan cumar axmed muuse xaaji cabdicaale cabdirashiid sheekh cabdulaahi cali maxamed huruuse bedel sheekh khaliifa sheekh xasan maxamed shiraf faarax farxaan ciise diini cabdulaahi handi siciid cabdulaahi yaasir cabdiraxmaan qoyde suleymaan garas iyo ku-xigeenka kuhayaa cumar maxamed faarax wafdiga xariir muuse ibraahim awuuf ibraahim ciise kur nuur riyaan khayre maylana maylana maamin jooga ibraahim sheekh maxamuud waqtiga burco baxaya oo isaga kaas waqtigaas waxaa fangareynaya yoodibida fangareynaysa waa muddo gaaban weeyaan oo aan saas usii badnayn maxamed sheekh cabdiraxmaan dayib xasan axmed khadar xuseen sahal axmed cali aadan cabdicasiis gaaxnuur cali siciid cali cabdixakiim cumar waa sideed axmo boorme cabdirasaaq ayibe axmed maxamed cabdi cawn cusmaan gawiil cabdiraxmaan cusmaan xasan jirde siciid maxamed xuseen badar xoosh mamduux sheekh cusmaan maxamuud xaraad roble waa afartaa xumrad weeyaan liisasku iyagoo daabacna maalinta adbaxaysaa baanan siinaynaa idris ismaaciil cabdi telefishinka caalamiga rl tv magaalada Hargeysa.